مناسب لغو حسي مالنت عالمغا اي افكهو اي كوي لواتنك فبرايو اي لغب تي حارون تا اكيد ميدا علمغا داقن كي سوغان تا وحاكسو قيب غلاي مسولين كترسن دولادا ابوانو قرايال اي مرتشرف لغو عزومي مناسبة دا يدو هالكاسي لغو صوبان ديجي اهميد دوليه اي افكهن هويو ابوان محمد عبد فارح قراص ري احمد فارح اذا جاء اي اقاسمها مدحف كقرنكا دكتور عثمان قيدو اي وحاي سو جيدين ان لهر مريو قرالك اي كو هذا الكافكه هو اي سوماليقا وحي يري هل باسي ديقلي اري باسد غالي صنع هوين بالي سنقا اورود لي ويل باسي دلي سحي مقال علي دباتو يكو سوماليق ما انتها يستا ما يرى اف سوماليق نوحو كم دي هاي انو هوس تو هوس ودعي ايو اهد وقود عي هوس waxaan ka mid yahay dhibaatooyinka ka jira wadanka ama siyaasadda ha ahaato ama dhaqaalaha ha ahaato ama dhaqan ha ahaato ayuu ka mid yahay maxaa kun iyo 1927kii markii lagu dhawaaqay 1927kii ilaa 1927kii priority yani waxa ugu horeeya oo laga fakarayo shacabka iyo dawladda horumarinta afka ayay ahay waxa loo baahan yahay af Soomaali standard ah oo lagu wada hadlo waa ka darbiyada ku qoran waa ka idaacadaha looga waa ka idaacadaha looga hadlaayo waa ka raadiyasha iyo adeer ku jira jaraa'idka ku qoran yahay Soomaali macnaheedu ma aha lahjada malee kale ka qoran midaan ahayn ba jira oo lahjada ah laakiin waa lahjada af Soomaali markaa waa hal yaan laga dhigin laba iyo saddex iyo ma aha hal weeye farta Soomaaligu aasaaskii wuxuu tahay dhaqankii ummada Soomaaliyeed waa weygaagii waa waxa way waa dharkii aad gashaneed aad muxuu ahaa meel walba la tegi lahayd marka farta iyo Soomaaliga waa in la xoojiyo gudoomiyaha akadeemiyada cilmiga dhaqanka iyo suugaanta Cabdiqaadir Xuseen Maax ayaa sheegay in si loo noleeyo afka hooyo qaar ka mid ah shaqaalaha dawladda lagu baro xarunta qoraalka iyo ku hadalka afka hooyo akadeemiyada waxaan sameeyay oo fasallo u furnay halkan dambe shaqaalaha dawladda ee gareeriyada hoose ee gareediga ee akhriska iyo qoraalka aan aqoonin in lagu baro akhriska iyo qoraalka maxayna Axmed hadda waa joogay isaga ku jiray Axmed Idaajaye 37kii in farta la hirgeliyo waxa lagu bilaabay shaqaalaha dawladda in la baro ayaa lagu bilaabay tiibay soo celinno subax walba aroortii waxa yimaada halkan shaqaalaha dawladda ka tirsan oo wasaarada kala duwan ka yimid baa wax lagu baraa agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in afka hooyo la nooleeyay ayna ka shaqeyn doonaan arintaasi horumarin gooni ku baahan yahay akadeemiyada wali ku codsadaane dadka ma aragne hormuudku af Soomaaliga maayga ka hadlaayaan anti ma aragne la horumari lahjad ahaan la horumari hab ma aragne an tuuridi aan hadda sheegay aan ka dhaladi oo garisween Haiti madan roogi af Soomaaliga maxaatirig la raam fahmaan wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cusmaan Ibrahim daqare ayaa sheegay in sare loo qaado afka mayga oo kamid ah afka Soomaaliga shirkiga bakaanka aniga waan joogay dittoor waa sax waa in af mayga waa Allah oo meel badan oo looga hadlaa laakiin af mayga naftigeeda in qolo isleysiis ma jirtee hadda waankii tarash suu sheegay waanadii hore waan sahal macal ciise xasan aan samudar xisiis ugu badnaa uu qaaday dalees allahu naxariistee maxaa bay ka imaaday marka af maya haddaa dad lagama lahee waa luuqad soomaaliyeed sidaasaan dhihi karna marka yaan gadaal iyadan loo fiirin waa luuqad toob kaga jirta dhaqanka soomaaliyeed aad ay hodan ugu tahay waa soo dhoweynaynaa in la horumariyana waa ku tali jirnaa bishii Oktoobar ee sanadkii 1972 waa markii ugu horeysay ee lagu dhawaaqo qoraalka afka Soomaaliga waxaana muddo sanad ah lagu diyaariyay qaamuus buug iyo waliba manhajyo ku qoran afka Soomaaliga hase ahaatee burburkii kadib waxaa la isku raacay in hoos u dhac uu ku yimid qoraalka iyo ku hadalka afka hooyo Axmed Cumar warbaahinta qaranka Muqdisho